waxaan wanaagsan qaarta wada nagala socotaa meel walba joogtaan iyo si walba aad noo maqleysaan ku soo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oo halkan idinku soo gudbin doono hadii ay ba yiraahdo waa maalinimo arbaca taariikhduna ay ku beegan tahay 8/6 2022 qodobada wararkeena ugu dhowrana waxaa ka mid ah dagaaladii ka socday dalka Itoobiya iyo goobihii shalay lagu dagaalamay ee ka tirsanay deegaanka Bishaangul Gumus gaar ahaan gobolka Kimasi oo maalmihii ugu dambeeyay ba dagaalada waaweyn ay ka socdeen ayaan si toos ah ugu gudbi doonaa hadii ba yiraahdo waxaan sidoo kale idinla socodsiin doonaa khasaarihii ugu dambeeyay iyo guulaha laga kala gaaray dagaaladii 24 saac ee ugu dambeeyay ka socday deegaankaasi Kimasi ayaan warkeena si toos ah ugu eegi doonaa TBLF ayaana warka soo saartay wada hadallada dawladda federaalku ay hoggaaminayso ee lagu magacdaray wada tashiga qaran taasi oo ay ku sheegtay inaysan marna gurgurtan ka gali doonin galbeedka gobolka Tigray ee dhulka isku haystaan deegaanka Xamarada iyo ayaga waxaana la sheegay in arintaasi aysan marna wada hadal laga gali doonin deegaanadaasi hadii ay dawladdu ay doonayso in ay arintaasi ay soo hadal qaado dowladda Mareykanka oo ayadana ka hadashay wada hadalada qaran ee dowladda Itoobiya ay wado iyo saddex deegaan oo Itoobiya ka tirsan oo ay amar dul dhigtay in ay qaataan arinta wada hadalada ee ka socda dalka Itoobiya hadaba kilaladaasi waa kuwa ma deegaanada ay si toos ah Mareykanku u bartilmaameedsadeen waa kuwan warkeena ayaan si toos ah ugu eegi doonaa hadii ay bayraahdo waxa sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan wasiirada dalka Itoobiya oo ka fadhiistay miisaaniyadda dalka Itoobiya iyo xaaladda dalka Itoobiya goobaha ay marayaan warna ka soo saaray dhaqaalaha dalka Itoobiya iyadoo sanadihii ugu dambeeyayba dagaal xoogan ay ka socdeen dalka Itoobiya dhaqaalihiisana si weyn looga dayrinayay dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeeyayba iyagana waxaa ka socday rabshado iyo dagaalo ay ciidamada canfarta ku soo qaadayeen dad rayada oo ku sugan galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa sidoo kale taso yifaxay shacabka oo iskood isku abaabulay oo dagaal kale hortagay ciidamadaasi xogihii ugu dambeeyay ee halkaasi ayaan sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan waxaan idin soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dalka Itoobiya iyo xaaladaha dalka Itoobiya goobaha ay marayaan hadii ay bayraahdo balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanayna hadii uu ku soo gaaro muuqaalka like saar oo share gare oo la wada saaxiibadaada kaleeto mahadsanidiin ku bilownay gobolka Kimasi oo ka tirsan deegaanka Bishaangul Gumus oo shalayna lagu dagaalamay ayaa maanta la soo sheegayaa inay dagaalo xoogan ay ka dhaceen kuwaasi oo u dhaxeeya jabhada u dhadhaqaaqda Bishaangul Gumus iyo ciidamada ka amar qaata maamulka deegaankaasi dagaalada ayaa la sheegay in ay waxba la isku reebanin oo khasaare aad u badan oo dhimasho iyo dhaawacba ay geysteen ilaa xogagaal ayaa sheegayaan wali inuu dagaalku socdo xabad go'd go'san ay ka maqlayaan halkaasi hase ahaatee aan loo ogolayn inay warbaahinta ay gasho ama ay gaadho goobta lagu dagaalamayay ciidamada Bishaangul Gumus ee maamulka ka taliya deegaankaasi ayaa sheegay inay guulo ka gaareen si hor dhaca hase ahaatee ilaa xogagaal ayaa sheegaya wali inay xabaduhu dhacayaan shanqad rirsaastana wali laga maqlahayo deegaanadaasi deegaanada ayaa maalmihii ugu dambeeyay ba dagaal xoogan marti gelinahay iyadoo dad aad u tiro badan oo qiyaastii lagu sheegay 400 oo qof inay iskaga qaxeen goobihii lagu dagaalamay Bishaangul Gumus ayaa maalmihii ugu dambeeyay xaaladda dadka shacabka laga deerinahay iyadoo hay'adda xuquuqul insaanka iyo dhammaanba hay'adaha deeqbixiyayaashu ay sheegeen in macluul halkaasii ay baan ay ka jirto dadka rayidkaana ay u baahan yihiin in la gaaro waxaan horey u ogeyn deegaanka Canfarta iyo midka Tigreega Xamarada inay dagaal waaweyn ka socdeen hase ahaatee Bishaangul Gumus ayaa maalmihii ugu dambeeyay xaaladiisa ka dartay kuwii hore hay'adaha deeqbixiyayaasha ayaa warka soo saaray xaaladda Bishaangul Gumus iyo deegaanadii hore ee horey loogu dagaalamayay Canfarta Tigray iyo Xamarada kuwaasi oo ay ku tilmaameen in gargaar dheeraad loo baahan yahay maalmihii ugu dambeeyayna wax la gargaarsiyay hase ahaatee loo baahan yahay in dhammaan caalamku ay ka warhayaan wixii la gaarsiinayaysan ku filayn Bishaangul Gumus ayaa xaaladdiisa waxay ka darantahay kuwii horey loogu dagaalamay ee sanadka dagaaladu ay ka socdeen kuwaasi oo la sheegay in dagaaladii maalmihii ugu dambeeyay ay haleeleen shacabada tira badan ayna ka barakaceen goobihii ay deganaayeen dhinaca kalena TBLF ayaa war ka soo saartay wada hadallada dowladdu ay qabanqaabinayso kuwaasi oo ay ku sheegtay inaysan Tigray aqbalaynin gorgortana aysan ka galaynin galbeedka Tigray deegaanada isku haystaan iyaga iyo Xamarada taasi oo ay ku tilmaameen inay leeyihiin Tigray wax wada hadalana aysan ka galaynin hadii ay dowladdu doonayso inay arintaasi ka hadasho deegaanadaasi ayaa muran weyn ka taagan yahay sanadihii ugu dambeeyay batani intii ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed uu soo xilka loo magacaabay ama xilka uu qabtay Tigray ayaa arintaasi ka biyadiiday hase ahaatee siyaasadda ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed ayaa qorsheynaysa in Xamaradu ay leeyihiin deegaanadaasi Tigray guna ay horay xoog ugu qabtay
guursadeen 30 sano ee Tigray ay ka hoggaaminayeen ama ay xukumaayeen dalka Ethiopia ayaa la sheegay in halkaas dad aad u tiro badan oo shacab ah oo Tigray aan lagu beeray isla markaana si xoog ah xamarada looga haystay taasi oo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed xilliyadii uu soo galay xamarada uu ku dhiirigeliyay inay dhulkooda dib ula wareegaan warsa xafadeed ay xalay soo saareen mas'uuliyiinta ugu sarsareysa tirayga ayaa sheegay inaysan gorgortan ka gali doonin arimaha iyo goboladaasi iyo dhamaanba dhulka ay leeyihiin Tigreego waxayna sheegeen in wax walba oo la doonayo in laga wada hadlo oo ka ahayn dhulka Tigreego ay leeyihiin in ay wada hadal ka galayaan hase ahaatee aysan wax wada hadal laga galeynin oo gorgortan aysan ku jirin deegaanadaasi oo xamaradu ay islahaysiinayaan haddana dagaal ay ka socdaan ciidamada Tigreega ayaa heegan la galiyay iyadoo la doonayo inta aan wada hadalada la qabanin in weerarro toos ah lagu qaado galbeedka Tigray oo hadda xamaaradu intiisa badan ay gacanta ku hayaan ciidamada xamaarada ayaa sidoo kale ta wada dhaqaaq xoogan dhamaanba gudaha deegaanka xamaarada taasi oo ay kula dagaalamayaan ciidamada Tigrayga iyo ciidamada jabhada Fano oo ayadana maalmihii ugu dambeeyay dagaal xoogan ay wada galeen Tigray ayaa meel adag ka istaagtay wada hadalada taasi oo qodobka koobaad ba uu ahaa in la iska ansaaro isla markaana la soo afjaro oo tabashooyinka la soo bandhigo si loo gudagalo ama la soo afjaro culada ka taagan dalka Ethiopia muddo 2 sano hadda qaadatay hase ahaatee eregan ka soo baxay mas'uuliyiinta ugu sarreysa Tigray ayaa noqonaya mid sii fogaynaya ama sii wada haya dagaalada ka socda dalka Ethiopia mar hadii ay diideen in wada hadal laga galo deegaanada hadda ay ku mareysan yihiin iyaga ayaa xaarada xamarada ayaa dhinaceeda ka hadlin goobahaasi iyo sheegashada Tigray oo ay sheegeen inaysan wax gorgortana ka hadlaynin laakiin ilaa xuquuqaale ayaa sheegayaan inay adag tahay inay xamaradu u gooyaan oo Tigray ay deegaanadaasi siiyaan walaa labada shacab ay wada degan yihiin deegaanadaasi waa galbeedka gobolka Tigray in ayagu ay ku adkaysanayaan inay horeba ayagu ay u lahaayeen aysan yeelinin wax gorgortana ayaga dhinacooda taasi oo ka dhigaysa dagaalada ka taagan dalka Ethiopia inay horay u sii socdaan dhinaca kalena wasiirada dalka Ethiopia ayaa kulankoodii ka soo saaray qodobada dhowraha iyo xaaladda dhaqaale ee wadanka uu ku sugan yahay maadaama wadanku uu dagaal xoogan ay hareereeyeen sanadihii ugu dambeeyayba wasiirka maaliyadda Axmed Shide ayaa ka hadlay dhaqaalaha dalka Ethiopia taasi oo uu ku tilmaamay in dawladdu ay ka gaabisay dhinaca canshuur ururinta iyo kaabayaasha dhaqaale ee dalka Ethiopia taasina ay hoos u dhigtay dhaqaalaha dalka Ethiopia Axmed Shide oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ahna wasiirka maaliyadda ee dalka Ethiopia ayaa sheegay in dhaqaalaha dalka Ethiopia uu hooseeyo hase ahaatee oo loola dawladdu ay qaadi doonto kor loogu soo qaadi doono dhaqaalaha dalka Ethiopia wuxuuna sheegay in dawladda dhinaceeda laga sugahayo 4.7 bilyan oo bir oo dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Ethiopia laga rabay inay soo xareeyaan oo ay ka mid tahay canshuuraadka iyo sidoo kale ilaha dhaqaalaha ee dalka Ethiopia ay leedahay taasi oo sheegay inay dawladda dhinaceeda laga sugahayo inay sida ugu dhaqsiya habadan ay soo xareeyso dhinaca kalena dawladda deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeeyayba waxaa ka socday dagaal xoogan oo u dhaxeeya maleeshiyaadka deegaanka Canfarta iyo dad rayada oo ayagu iskood iska caabin kaga sameynayay dagaalada ay ku soo qaadayeen ciidamada Canfarta shacabkan ayaa sheegay in ayagu iska caabin ka sameynayaan meelna aysan duulaan ku qaadin hase ahaatee ciidamada Canfarta iyo booliska iyo maleeshiyaad ka tirsan deegaankaasi in ayagu weerar kala duwan ay ku soo qaadayeen taasi oo ay u adkaysan waayeen dad rayada oo ku sugan goobaha dagaalku ay ka dhaceen ayaa sheegay in xukuumadda dawlad deegaanka Soomaalida aysan ka goonayn in ay difaacdo shacabka galbeedka gobolka City taasi oo ay baaq u direen ayna ku dalbadeen in ciidamada iyo booliska oo galbeedka gobolka City qayb ka mid ah ku sugan in dib loogu celiyo deegaanadooda maadaama aysan waxba ka qabanaynin oo aysan difaacaynin shacabkooda dad ku sugan deegaankaasi ayaa sheegeen in ciidamadu qayb ka mid ah galbeedka gobolka City ay kaga sugan yihiin hase ahaatee ay sheegeen inaysan amar u haysanin inay la dagaalaan maleeshiyaadka Canfarta oo weerar kala duwan ku soo qaadayay deegaanka galbeedka gobolka City Mareykankana wuxuu amar dul dhigay 3 gobol oo ay ka mid yihiin Canfarta Tigray iyo Xamaaro kuwaasi oo ku tilmaamay in dagaalo ay hareereeyeen sanadihii la soo dhaafay wuxuuna amar ku bixiyay dhammaanba mas'uuliyiinta ugu sarreysa 3 deegaan inay soo dhaweeyaan wadahadalada qaran ee dawladdu ay wado Mareykanka ayaa sheegay inuu isagu garab taagan yahay una soo dhaweynayo in la soo afjaro colaadda ka taagan dalka Ethiopia isla markaana loo baahan yahay dhinacyadu inay ka gaaraabaan oo ay gamcaha isqabsadaan si loo soo afjaro colaadda ka taagan dalkaasi Mareykanka ayaa lagu sheegay inuusan Mareykanku marna aqbalin in cid walba oo sina gaara u socoto
taasi oo macnaheeda ay tahay cid gaar oo diidan hadii ay jirto wadahadalada qaran ee lagu soo afjarayo qolada ka taagan dalka Itoobiya inay talaabo laga qaadi doono. Tigreega ayaa u muuqda inay iska hor imaadeen wadahadalada qaabka ay u socdaan, hase ahaatee Maraykanka ayaa arrintaasi ka digay. Walow Maraykanka iyo Tigreegu ay leeyihiin calaaqaad hoose, marar badanna ay sheegeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa deegaanka Tigreega oo arrintaasi ku tilmaamay in dowlado gaar ah oo loo akhristay ama loo aqoonsiyay inuu ka mid yahay Maraykanka inay ula tacaamulayaan sidii dowladda madax bannaan. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ayaa asbuuc ka hor waxay sheegeen inay jiraan dowlado si toos ah ula macaamilaya sidii dowladda gaar ah, taasina iyagu ay ka diidan yihiin ayna helayaan dowlado badan oo ka taageera dhinaca dhaqaalaha iyo dhisidda ciidamada iyo dhammaanba tayeynta agabyada iyo sidoo kale garab istaaga shacabka deegaanka Tigreega. Taasina iyagu ay ku sheegeen in iyagu ka diidan yihiin oo ay rabaan Itoobiya oo mid ah. Maraykanka ayaa wuxuu tilmaamay sida ay u wado dowladda federaalka Itoobiya wadahadalada inay tahay mid aad u wanaagsan, isla markaana ay dardar gelinayaan Maraykanka uu ku garab taagan yahay sidii la isugu keeni lahaa dadka kala aragtida duwan ee dalka Itoobiya. Saamilayda siyaasadeed iyo xisbiyada mucaaradka ayuu sidoo kale Maraykanka albaaq loogu diray oo la sheegay inay si toos ah u soo dhaweeyaan wadahadalada, isla markaana ay ka go'naato mas-uuliyiintu ayna ka tanaasulaan wax walba oo shacabka Itoobiya dib u sii dhigi kara. Daawadeel war waxaan dalyo dibadda idinka hayna waa naga intaa warkan warka xiga intaan ka gaadhaynaana waxaan idinka tagaynaa nabadgelyo.